السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي بقالقة أصحابتين قالقة سيتهين أما في عنتهين أما النبات خبتين إلهي إذن كي سوى إذي رجين أميلك سؤدون كجوكتان قيري فرحات لسود دبابها ويلكم ويلكم شكسو نقط كلو ناكسن وماموانو إيو مركلة هي شانل كيني ماموانو إيو أصحاب تقالية أغيار تشرفت له welcome ay dilay xilkasta idin tahay ee soo dhawaada no soo dhawaada wadi reglinta iyo doodojinta arimaha ashir bixinta dabiib iyo dadaal dhir reglinteeda adiguna iska fiirso su'aalahan galeena mar dhaw insha Allah haddu ilaahay raado adeeg markaan u gudbiyo gabdhaha la shaqeeyo adeegan galeena fartiimo badan ayaalo qof walba muraadkiisa abshir Allah u sahlo amin ya rabbi wa anagi tabcanayna saliidaha arkiisayn ba halkaan ii joogaan inta yara ii soo xirta inaan tacab kala galo waayo kama dayrin karo I'm so happy inaan intaan bahaysto laakiin xoogaaya inta inteeda kale inaan tabaca way dhaxda inaan xirta weeyaan yaa waa inaan dhaxda xirto adigana sidaas oo kale dhaxda xiro tacbo habad sawdada saliida qumbaha saliida saytuunka waxa heli kartid castor oil iska soo dhaweyso kaaga dareemayso aqoola isku darso saliid nacnac meel ka gadata daaweysi nacnac kulaylka caaliga freshka soo qaado qaafka saliida loogu daro ama loogu dhax karkariyo ka bacda markii isku qabowdo meel la dhigto yaa dhagadhagay meelahaadi albaabada gargaraaco haye soo dhawaada aniga boorsadaanan haysta boorso kale oo buuxda oo saliid essential ka buuxda guriga iga dhax dhumte meel ay aadama qaano ya yar yar ka sii wad wadeen way ka dhumiyeen inta waxaan ku haystaa pentane he aadan saliid pentane u jecelahay noocaan ka haysi jiray laakiin hadda noocaan aan haystaa okay so saliid pentane saliid aad timaha amarsada waaye recovery hal iyo baran haystaa umaleen hal xabbiin oo iyara umaleenay duulaan aan ku wadeeyba hal iyo baran hadda haystaa tan waa glycerin waaye saliid ahaan waaye marka iyadana waa saliidahayga hore ka dambeysa laakiin saliid ahaan ma ahane iyadu waxaa marsadaa qoobab ka marsadaa qoob ma la dhaho yaa kamirada caawa iga liqliqanaysaa mistri okay markaa soo qubaysatay habeenkii oo dacagaha soo dhaqata si fiican oo wax walba aada si fiican usoo hagaajiso beer soksa soo qaado sokiskana waxaa soo qaadata ama sagsaanta kuwa aan jirka kaa dhexgalaynin oo maasha allah aad u jeed maayo sida kan oo kale aada u jeed maayo adeega caawa idin kugu jira then marso galasalintaada lugaha dhuqu siiso okay sokiskaaga xiro haddee cagaha ku qaboobaan habeenkii boorso kaalda ama hot water bottle biyo ku shubo labada lugood dhigo waa duceyna insha allah subaxii lugaha waxaa soo kaxaysaa daalka iyo rafaadka iyo qaleelka iyo waxaasoo dhan ay ka baeen lugihii oo laag xariir ah yaa waa ku kaasaa cagahaaga u roono saliidahan isku dadarsanaynana waa marsa kartaa of course yaa marka waa kaasaa sirtaasa ku jirto iska soo qaada sagsaanta qaasaan kuwa diiqo yaa isku roon ma ruqato bilaash looma dhihin haye maxaa kaloo noogu jiro waxaa kaloo noogu jiro argan oil oo buufiska ah argan oil timaasay u taaba ogtihiin beautiful beautiful timo qorxan hadaa rabtid waa inaad xoogaa wax u quurtaa waa adigana waa inaad wax ka tagtaa laakiin xoolana ma quuro timo qorxan iyo kor qorxan iyo adduunyan rabaa ma laga yeelayo okay saana marka boorsadan waa ku jirtaa adeega caawa waxaa boorsadan u soo qaatay noocyada kalena allah ii sahlo kama sabraayo xoolo badan ayaga galmaa dhigi karaa adeega u baahanaa ka buuxay saasina ugu dhex safatid okay laakiin make sure inay kuu dhuujisan tahay mid kasta haddii la waayana dhib malato kale iska tabcana kolay gurigay ku dhex jirtaa okay taasina saliidahaada meesha ugu safatid ka warqab saliidahaada meeshay sii marayaan soo hadday kaa dhammaadaan waa laga caajisaa intay kaa dhammaanin doono okay ii soo dhawaadana soo dhawaada khayri farxadla soo dhawaada waxaa rati dufan dhigo wax khayr la dhigo saliidaha weliba waxaa la yidhahdaa la marsado haddii aad tahay gabdhaha oo culamo iyo wacanaysa qur-aanka lagu aqriyo ha laguugu tufo saliidaha way fiican tahay waa ka maqasheyna umaleyna wadaado badan saliidaha in qur-aan lagu tufo ama saliida qur-aan lagu soo aqriyo in la marsado soo adiga nooca jeceshaha qur-aanka u niisa kartaa sida biyaha oo kale
هالي هذا ألعبت يا دادتي سيدي بيها بقى تهليشة يا هلوني استمعركتي ساسو قلع سليدا محلي رادا بيتملان اويو كما اندرين هادا املاينا يا لك سليدا نو استعمالا بيتملان اويو بيتملون يا سليدا نمكدرا يا سليدا كورك المرصدة ايضان اسانشال اويل كلي حرين ويكو ان مروال باستعمالين وان مرمر استعماله سليدا نو يوكليبسي وقيف تير واي اسانشال اويل ايضو وين واتنا okay سيريده مر ولب ايغا دماده وا نعناع اي لافندرك غرغه حتى وا كو بلبل مركان ترترو سو نايس سو سيريده ان حرينا وا كو انا okay لكن سيريده كلا ما حرينا ايو وحان ديغانا يا كونياشا ان ديغت سيريده سي هدو مركي لقبيست وا كلا ايو لو مرصدو نوعان سانا حرنايا okay وحان جعلها كان او leather leather ka camal han jeclahay tan oo kala camal han jeclahay kas isku rixrix kartaa saliidahan oo dib u soo tala kimid tag tagana de tahay I don't know sidee waxa uu soo toogeyso so wa kasa there you go makeup ku sameysaya saliid ku sameysaya the choice is yours okay saliidaha marka een hadii kollega baddo ay taa gabar gaari ma sha Allah iskuna roroon kuwa qaybta oo maareeyta quruxda saana u habaysanay waa aragteen taleefoonada aad haysataan ee dabiibka waxa ka buuxa adeeg fara badan ka buuxo marka inta la baxbaxdid ayaa waxa u sameysan kartaa een box fiican shampooyada kareemoyinka qayb kale u sameysanay saliidaha timaha saliidaha een maareeyta jirka relaxka ka dhigo wax allaala waxa haysatid saana u kala aqoolaysa hata suufka dhig waaratan xaal suufka soo galay een ma fiicna suufka bleach kale ama suufka iska raqiiska ah dhibaato laga la kulma kuleel een maxalirada cuncun waxyaaba laga la kulma een marka waxa fiican ku wada dabiiciga natural ka fiican so borsooyin oo laha arkayseen xalay borso kale ka weynaa lagu sii gurtaa tan oo kala ah ilaa adiga content xaba amala la tabcada oo inta soo bilaha qarkood dhig badan uu ka yimaado marka aqool wixii fiican yaa wixii fiican hawala ma laha wixii fiican isku diduuda insha Allah saliidaha qarkood idin ma soo hordhigi karo waayo waa maxayada 5 kilo amal waxa 5 kilo ana 5 litir amal waayo kana ugu yar hadda oo adiga litir amal iska ah marka saas oo kala laga raba hadhowto dibnadaada soo qaado saxankaaga dhigo saliidahaada aqoolo ee noocyo badan sameeyso saliidaha qaartima u rooyin maqaarka u rooyin lugaha u rooyin dhabarka u rooyin adiga kala aqoolo saliidaha qaarkood marka soo gadanaysid ay ku qorantahay dadan oo kale waxaa lagu talagalay in calminka like inay ku dejiso camal qaarkood waxaa lagu talagalay murqa xanuunka ama pain relief way ama muscle spasm ka lagu talagalay murqa xanuunka ee qaar waxaa loo qaataa ciyaalka oo waxaa lagu talagalay jirka ee dabacsan ee caruurta ayaa lagu talagalay ee odagaaga haduu yahay hard worker oo qof shaqo badan u yahay ee dabcan saliida u tabci kartaa haday timihi ka sii bidaayaan oo kale ee haday murqa xanuunaan oo kale ama waxay noqotaa saliida waxa jir xataa hurdada u fiican saliida waxa jiro in jir qaleelka u fiican saliida waxa jiro timaha go'aayo u fiican saliida waxa jiro in jirka ku jacjacay saliida waxa jiro u fiican in ferricus vein ee xididada jirka soo mamood saliida waxa jiro u fiican in jahjaha libaaxyada jirka u fiican I mean there is so much essential oils oo hadii maaratay la marsado quruxdi hanaanka u fiican adiga dhana habi ku noqonaysa shine ku noqonaysid of course mar walba waxa la ilaado qof walba wuxuu cunuu ciyada miya sax so dabcan haddii aad nafaqo qaadato oo aad nafaqo fiican qaadato waad nuuri laakiin haystay insha Allah khayr badani farxadan ilaahay noo wada weydii dhamaan qofkii xanuuntabana allah caafi qofkii muraad allah u sahlo gabdhaha nagu xirmaa mahadsantihiin soo dhawaada welcome aniga idin adeega waa jeclahay laakiin fadlan wax walba sharciyey leen sharciyeysa soomar haddaad rabtid meelaha gabdhahaas aan u adeega waa ka mid noqon kartaa ballantaasa ka xigto haddaad channelka iiga xirantahayna fadlan dhageysa dhiirigelinta doono wixii waxtar leh qaas ahaan saliidaha waxyaabaha shampooyinka adi adaa oo wixii ku hagaagsan iyo wixii ka qaldan sax gabdhahaas wixii ka qaldan ay sheegteen ballanay dhigteen programka ay galeen wixii sida loo soo hordhigo howl fududeyn u galeen programka iyo inuu maareeyo adeega u soo galo ama kaydkiisa ay qaataan
مركوا كاسا وإذ سلامة خير بضن يفرح هذا إلهي نوذ ويدي لمن حدا إيقو عصفتا إلا سوي حريري كرتا قير الله قصي ويلكم حدا هورن ولا جوكتين الدوابة كان ساحب أي أنت ثليذي ما تتبعين كوا قلنا مركي نوصل قلان طبعي الدونة إن شاء الله واكو كاسا وإنو إلي رقلين تكلا هدو إلهي راذا عفي عافمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.